السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وراكسن خيارتنا داورا سايد الكيمبا ميل كستو أتشوكتان كسور دواد مركلة يومت كم ذا برنامج هذا عن يدين كوكو ترى قلاي ما أنت أو ترى ذا وبرنامج كي لباد وبرنامج كهبين نمو وبرنامج كاين كسو قاعد النو وحي قوة وينا إيه ما أنت كرد عاي دوني ذا سو كلنا وحينو برنامج كفران غينا وركا وغوا وين اي كيمان يا بريغا دخه حالدا اسهيسدكا اسرائيل يا فلسطين يو وليبا مدا بدعس وحا كجرا تاريخو وا 19 بشا ديسمبر سنه 2023 قودوبا مهمه ايان برنامجك ايدين كوغو هيا حوتي او كهادلي اسبهيسغا مريكانكا او سمايستاي وحينا شيغين انانو وخبا او ديمي دونين شقدا اي كقبسنايان بدعس إيران أو هوبايسي كونتون يشانكون مليشيادة أو أي هوري أوتوا بارتي وحينا سيسي مراكيب يرير يدومو يدو غنطالة أوغو راكبتي كدب مركي مرايكن كاو إسبهايسي سمييي أو بادا كياني بادا عاس إيران أو بادا عاس كبي جيت كرنغيسا عيدان مليشيا أو غنطالة واتا هدبا حالة دي بادا عاس أي عركة إسكو شرارتي لنكا كالي صحفيga عبد الباري عدوان او برنامج كان كيكو ريي ان كغه هادليناي برنامج او سي دايي او لها حق او هلي اني ماركا تلماميين دولادو شنا او عربيد ان ماركا او حدا سو سميي برنامج كلي او موقدو ان ماركا دولادها اي سو حدلين اي يراهدين انغو كوما جيرنو اسبهايسغاس مادام خطرته بدعس اي سي كورورتي قدر امارات كمصر اردن waxay sheegeen in aanay ku jirin marka laga reebo bahrain oo kaliya isla asagii ayaa arinta ka hadli doona oo maaratay aad marka nooga yaabin doona xaaladda wuxuu leeyahay mareekan way ku xumaatay isbahaysi la'aan haysa hadaba wararkaas waan idin haya waxa soo kale barnaamijkan idin kugu haya kataaibul qasaam oo gordo war saxaafadeed soo saartay ku sheegtay kumaandooskooda iyo kuwa kumaandooska Israa'iil in la isfarasaaray oo la isku helay deegaanka Gaza. Hadaba sidee wax u dhaceen? Sheekada xiisaha ayaan idin arintaa idin kaga hayaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa la sheegayaa inuu rabay inuu booqdo cusbitaal dhaawacyada askarta la geeyay laakiin askartii way diideen. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku ogaan doonaa. Hadaba qodobada muhiimka ah ayaan barnaamijkeena labaad ee maanta talaada idin kugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa email kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena iyadoo qodobba muhiim ah ay ino soo socdaan hadaba qodobka ugu horeeya ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa barnaamijkan kii ku horeeyay waxaanu aad uga hadalnay oo aan soo qaadanay hadal uu jeediyay saxufiga liraado Cabdul Bari Cudwaan hadalkaas Cabdul Bari Cudwaan wuxuu ku sheegay in dowlado shan ah ay marka oo ka tirsan kuwa carbeed ay ku biireen isbahaysiga Mareykanka uu hoggaaminayo sida uu yiri mabda ahaan خمس دول عربية وافقت على الأنظمة اللي هي قطر والإمارات ومصر والأردن والبحرين هاي الدول لحتى الآن أعطت موافقة مبدئية بأنها مستعدة للمشاركة في القوة البحرية لحماية البحر الأحمر بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية السعودية ليش؟ واضح بركة sheekadaas marka wuxuu nooga sheekeyay barnaamijkan kii ku horeeyay xog uu helay inay muujinayso in dowladahaas shanta ah ay Mareykanka u sheegeen mabda ahaan isbahaysigiisa inay ka mid yihiin warkii waa isla kacay ninka nin caadi maah halkii mar uu soo galo videogiisa YouTube-ka milyan ku dhawaad oo qof aad daawanaysa ninkana nin iska hadla maaha waa journalist weyn xuquuq soo hela meelo badan wax ka soo hela marka markiiba ninkan barashara la saaray dowladihii waa qayliyeen masar qadar imaraad waxay ilaadeen war annaga isbahaysigaas waa galeynaa madhi
كما جيرنو سببتو مخاي تahay حوتيا هنجبي وحو يري حسابتا كو درسدا اسبحاي سيغنا وخي سوغلا ايغونا ما بدبادايان بركايا يا ادوا كرا حوتي او ايران غرب كايستا او ميشا قساي او هدا ادويدو قسنتاي دولته كعاني تاغين مركا ساعده كدب عبد الباري عدوان وحو سوغلي فيديو وهدا او اد كدريميسيد عدالس كلا ساري انو هلكن ايشو كهدلي لكن وحو ليهي وحو عوان او غدغيا فيديو غيسا وا قول اي غارين يمن حوتي يمنيين تقول قارين مرايكن كيو إسبهاي سيجيسي لغا كلا عرّيو نيكي لي دادو إسبهاي سيجانو كتيرا مرايكن كاساقا مارتي وربحنا دان دولد هاسوه كسو بيرين كامو كسو بيرين دهاي لكن دولد كستوالة تلو آوا غعان تيتاكت ساقال دولدو دي أساقا سوا هاري طبان كاسواي وحاميشا هادا إسبهاي سيجا سمبيني حتى دولده saahib ka dhawlaha ee isbahaysiyada kala qayb gali jiray markuu mareekanka haye soo baxdho hore ka raac jiray Australia iyo ayaa kamida gacmay taageen way diideen marka Abdul Basit markuu wuxuu leeyahay dowladahan hadda ee Masar iyo Qatar iyo Imaaraad iyo way iska diideen u leeyahay inkastoo xogtiisa isaga uu hayo uusan dhihin xogtaas qalad waay ma dhahay sababtoo ah xogta waxba ku jira nimanka kan ogolaashiyood waa hormaray ama haddii ka laabteen labada mid taa leeyahay marka laakiin isagu wuxuu leeyahay Yemen ay gool u tahay in Mareykanka isbaysigiisi laga kala cararo bismillaahir rahmaanir rahiim sayyidati saadati ahlan wa sahlan bikum fi hadha al-liqa al-yawmi al-mutajaddid al-yawm bidna nahki an mawduu' waahid mawduu' fa'lan 'ala daraja 'aliya min al-ahammiyyah موضوع له انعكاسات على المنطقة والعالم كله عنوان هذا الموضوع اسمه انتصار اليمن يعني الآن الولايات المتحدة الأمريكية هاي الدولة العظمى اللي عندها يمكن حوالي سنة وعليا مركة موضوع ايه وحين كاقها للدوراء يمن اني يقولي ستين مريكا كي بمبوين نيوكليار عن هايستالها الدون كوردن عن ايه دبس عنا يالها حتى دولته ساحب بدا دوي احايين عربتي ايوحي روي كعرريان وانتصار اما قول اسوهيتي يمن اي حوتي ولين دولته عربتا اي وركود اصوبحي انا اسبايسيق اقبالين مبدا اهان حدا قعمي تاقي وحي انا ايو كومتشر نكستوا عررا انا ايو كومتشري انا ايو كومتشر حوتي قورتها ايقلين ميا مصر ايو امارات ايو وي وحي راهدين انا ايو كومتشر isbahaysiga inta muuqata oo qoran uu ka kooban yahay sagaal dowladood ingiriiska kanada iyo mareekan iyo holand iyo waxa kan ku jira macallinka weyn hal dowlad oo carab ah bahreyn ku jirta intaas way anaga kuma jirna dhayn gacmay taageen marka taas marka wuxuu leeyahay guure u tahay waya arinta marka badda cas aaday wuxuu badan tahay waa si wadeena marka xuutigi ayaa war soo saaray markii la maqlay dawladdu arbeeda ka mid noqon kara isbahaysiga iyo dhibaatadan iyo waxa kan hadaba xuutiga marka waxay leeyihiin waray soo saareen ay kaga hadlayaan sheekadan telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen isbahaysiga Mareykanka uu sameeyay inaanay marnaba joojin doonin hawlgalka ay ka wadaan badacs haddaba warbixinta xuutiga way sii socotay waxa leeyahay waxay sheegeen jamaacada xuutiyiinta waddanka Yemen maanta oo talaado ah in isbahaysiga uu sameystay Mareykanka ee ka dhanka ah hawlgallada ay xuutigu ka wadaan badda cas taas inaanay waxba u keeni karin afayeenka kooxda xuutiyiinta ee Ansaarullah Maxamed Cabdisalaam ayaa sheegay in hawlgallada Yemen ee dhinaca badda ay ka wadaan ay tahay mid ay ku taageerayaan shacabka Falastiin kaasoo cadawtinimo iyo go'doomin la isugu daray magaalada Gaza oo ay Israa'iiliyiintu ku hayaan wuxuuna sheegay in ilaa taas ay ka joogsato iyaguna aanay arinta joojin doonin oo marka ay hawshaas sii wadi doonaan waa tahay marka qodobka inta aynu kaga gudbaynaa qodobka kale ee isla badda cas ayaynu ku jirnaa Iran ayaa waxay haddana sameysay arin kale oo aad uga naxisay Mareykanka iyo
xulafada uu ka sameeyay badda cas. Mareykan mar walba wuxuu ku celcelinayaa annagu ma rabno dagaalka Iiraan. Iiraan markii ay aragtay in xulafo loo soo watay xuutiga curudkeeda ayay iyaduna badda oo dhan waxay ku daadisay miliishiyo. Haddaba sheekadan marka waxaa qoraya wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol waxay leedahay Iiraan waxay samaysay maleeshiyooyin dhinaca badda ah oo tiradoodu ay dhan tahay 55,000 oo miliishiyaad ah ayay samaysatay oo badda ay ugu talagashay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay sida uu sheegay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, waxaa la sameeyey maleeshiyaad dhinaca badda ah oo tiradoodu ay gaarayso 55,000 oo qof oo markaa la sheegay kadib markii Mareykanka uu sameeyey isbahaysi ka dhan ah badda cas howlgallada ay ka wadaan xuutiyiinta, iyadoo xuutiyiintana ay taageerayaan Iiraan. Haddaba marka hadalkan waxaa jeediyey marka oo ku dhawaaqay ciidankaas in badda lagu yaaciyey oo ay howlgalayaan taliyaha ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Cali Rida Tanziri ninka la yiraahdo ayaa maanta oo talaadaha sheegay, wuxuuna sheegay in hadalkan uu ka sheegay caasimadda Tehraan. Wakaaladda wararka ee la yiraahdo Tasniim ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay hadalkan, iyadoo sidoo kale warbaahinta Iiraan lagu soo bandhigay maleeshiyaadkaas oo badda isu diyaarinaya inay howlgalkooda sameeyaan. Haddaba waxa uu sheegay taliyuhu in ciidankan ay diyaar ku yihiin badda oo marka ay adeegsan doonaan maraakiib yaryar iyo doomo marka loogu talagalay inay ku gaaraan ilaa iyo Tanzania. Waxaana uu sheegay in ay haystaan oo ay madaafiic u saareen maraakiibta iyo doomaha, madaafiicdaas oo la sheegay inay gaarayso 107 millimitir. War kalaa marka wuxuu yahay war wadnaha jaraya, haddana macalinka weyn iyo xartiis. Ilaa Soomaaliya waa dhaafaynaa ileen, Tanzania iyo dhulkaana aadaynaa, waa nimankan waa iska yaacayaan. Doomaa la siiyey, calanka Iiraana ugu rakiban, Iiraana ay maaragtay ka diiwaangashan yihiin, maraakiibtooda gantaalaa u saaran, wax walbaa u saaran. Haye, maxay samaynayaan marka? Maxay sameynayaan? Waxay khalkhal gelinayaan ciidanka badda dhooban ee raba xuutiga inay la diriraan. Waxay tusayaan xuuti haddii ay weerar ku qaadaan isbaayishiga Mareykanka in kuwa badda jooga la weynayo iyagana, meel walba cayayaan uu ku soo yaacayo oo meel walba gantaal looga dhufanayo, Iiraanna ay weli dhiman tahay. Marka sheekadaasa iyaduna Mareykanka ka haysata badda cas, isbahaysigiina waa middaa maqlayseen. Waxaa la yidhi dowlado carabo shanaa soo galay, wuxuu yidhi Allah haynka Allah, xuuti iyo Iiraan iskuguma dhowaanayn anaga. Hawshaas marka halkaasay martay waaye. Marka waxaan galaynaa, waxaa noo soo socdaa komandooska Kataib al-Qassam iyo kuwa Israa'iila isku helay maanta Gaza, sheekaa idinkaga hayaa. Laakiin marka hore afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Haddaba Daniel Hagari waxay leedahay Jasiira waxa uu sheegay in howlgalladoodu ay markaa xoogga saari doonaan dhinaca magaalada la yidhaahdo Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis. Afhayeenka militariga Daniel Hagari wuxuu sheegay inay xoojinayaan howlgalka ay ka wadaan Khan Yunis. Waxa uu dhanka kale sheegay in guutooyin dhammaystiran oo qalabkooda iyo waxooda wata howlgalka ay ka wadaan xaafadda Khan Yunis, uuna sheegay in kuwa la haysto ee ay afduubeen Xamaas ay markaa kasoo furan doonaan si xooga, ayuu yidhi. Meelaha lagu hayana waa ogaanay. Wuxuu sidoo kale sheegay dhanka kale in ay bartilmaameysadeen ciidanka Israa'iil goob ay joogeen, sida uu yidhi, kooxaha argagixisada ah iyo meelo uu hubka u yaalay iyo weliba meelo laga soo ridayay gantaalaha koonfurta Lubnaan oo macnaha Xisbullah iyo xaggooda ayaan garaacnay, ayuu leeyahay. Waayay. Marka hawshaas iyaduna waddadaasay martay, halkaasay ku dhaqaaqday.
sheekada marka xiisaha leh wali waa noo soo socotaa, waa kumaan doosyada iselay waaye. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa, ra-iisul wasaaraha Israa'iila wuxuu damcay inuu booqasho ku tago ciidanka Israa'iil ee la soo dhibaateeyey ee maaragtay isbitaal ka mid ah isbitaalada Israa'iil ku jira. Haye, ciidankii waa diideen, maba noo imaa kara dheenikan. Haddaba waayahay marka aan bal galno hawshaas, marka aan wixii laga qoray idiin soo gudbiyo. Kanaalka la yiraahdo 13 ee ay Israa'iil leedahay wuxuu sheegay ciidanka dhaawaca ah waxay diideen booqashada Netanyahu inuu iyaga ugu yimaado. Kanaalka 13 wuxuu leeyahay ciidamada dhaawaca ee Israa'iil way diideen inuu soo booqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyagoo ku jira cisbitaal la yiraahdo Shayba oo ku yaalla magaalada la yiraahdo Ramat Gan ee gudaha Israa'iil ku taalla. Marka ilaa hadda channelku nooma sheegin sababta ay u diideen iyo waxa ay marka ra-iisul wasaaraha kaga soo horjeedaan. Ma dagaalku geliyay diidan yihiin? Ma dhibaatada soo gaartay ka naxsan yihiin? Lama garanayo. Marka kanaalka gadaal wuxuu ka raaciyey sheeko cajiiba oo maanta dhacdu leeyahay. Wuxuu leeyahay ciidamada gumaystaha ee wuxuu leeyahay ciidanka ixtilaalka Israa'iil Aljazeera waayo oo soo xiganaysa kanaalka 13 waxay leedahay waxaa dhintay 9 ka tirsan saraakiil iyo ciidan isugu jira ayaa ku dhintay dagaalka Gaza. 29 kalena way ku dhaawacmeen maalin kaliya dagaaladii dhacay, iyadoo tirada askarta dhimatay tan iyo markii ciidanka lugta ay ku galeen 137 ay gaareen. Waayay 29 waa dhaawacay dhaheen iyaga ciidanka afkooda ka qarinaya. Waxaa laga soo xiganaa waa channelka 13 ee Israa'iil iyaga ah ka hadlaya. Maanta 29 waa dhaawacantay, 9 saraakiil iyo askar isugu jirtana way dhinteen ay leeyihiin. Marka halkaasay ku baxeen, macnaha waxaa ka garan kartaa dagaalka culayska uu leeyahay. Marka iyagu maxay noo sheegeen? 9 sheegeen. Xamaas marka war ay hadda goor dhow soo saartay aan idinla wadaago. Warkan waa warka khatarta ah marka caawa saaran miidiyaha. Kataa'ibul Qassaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen oo ay weerar toosa ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee gaarka ah waa kumaandooska deegaanka la yiraahdo Tel Za'atar. Tel Za'atar ayaa lagu helay, waa la isdab saaray. Kumaandooskan iyo kumaandooskana hoos isugu dhigay. Warbixinta Jaziira marka way sii socotay waxay leedahay kooxda Kataa'ibul Qassaam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamada gaarka ee Israa'iil deegaanka la yiraahdo Tel Za'atar oo ku yaalla waqooyiga marinka Gaza ayuu ku yaalla. Ciidamadii markii la ysku hor yimid nimankan qoryo daran doori u dhaca iyo aaka iyo derbi lagu gambada iyo waxaasay rabeen nimankan Israa'iiliyiinta. Nimankanna waa niman diyaarada iyo taangi iyo wax walba ka cararaayo leh meeshan inta aan laydinku imaanin, kuwaan horta qararamsada oo ku taga. Isla markiiba gantaal garabka laga gano ayaa lagu salaamay nimankii Israa'iiliyiinta kumaandooskoodii. Marka Al-Qassaam waxay leedahay waxaa dhintay oo ay xaqiijiyeen 8 ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waa la iselay mugta. Waxay ku leeyihiin Aljazeera waa imtixaan. Waxay leeyihiin Al-Qassaam warka iyada soo saartay waxay tiri kumaandooskeena iyo kumaandooskooda marka aan la iselay tiri. Nimankan khatarta iska dhigaayo oo kotoka kiila dhabarka ku wata oo saas u socda. Nimankaas iyo ciyaalkan dacaska xataa aan wadan ayaa iselay. Marka nimankan dee in lala dagaalamo derbi la galo kadib diyaarad wacdaan taangi soo laabto nimankii la qabto la dilo nimankaa marka maba waxay leeyihiin war annaga lo-aan naga aroora hebel uu dhihi jiray maqash waxawaaye waxbaa naga annaga waa degdegsannaha diyaarad iyo waxaas inay nagu yimaadaan ma rabno. Nimankanna meesha ku jira inaynu qararamsanaa rabnaa 12 iyo iselay iyo 5 miya meelahaasay dheheen 5 kumaandooskooda ah ee Kataa'ibul Qassaam iyo kuwan oo 12 ah aa layska soo horbaxay. Laba mar markii dhacdhac la siiyey waa u saarteen nimanka gaaraha iyo
يعيدن حوجا كوحبا دي أركان ألاب تاني كسلام باين أي قرق جنتال كقرب كلاقدم لققمو مارتي تاندوم كأيو الياسين أيو هريكا كسلام باين نمكي مركو حير عدين إسلام مركي با ألاب تاسان قبط سين سديد ماشي كو هرتدين كو كران وانا بحثدين وعرين كدي مركا يجا مركا هاوشو ذا قبصلان دي والابانا ينقضت كودي قلا دياردي يا مرد بي مانا مركا يقرمت كي وحي ايو هاوشو ذا يجا يوتالا نما كان مركو دقال محي وضاها يان بعبار هدي اللي فرصارو الابتان اللي كو ديبا ينا اي الياسين اي قربكا او نكي والله بحب سد حبو او وطا او بالوتو او باسو كهس نبالو قوسينا هذا هو ركي وجود بيع عاوة أنت أيام كسوق بقبينا يا وحي ورا رأي سكر رأي عصب الرام شدة دبا يعني ذكر السعود سينا يا داو ضيال سيدا أدبر مش كفر ما هو سوق رتان أدبا وما سنتين أنت الله يجري سوق شر جري سنة وي كسي وراكسي هنا وي في عينهين أنت أن الله يجري إنه وحنا كعسنا يعني يجون سيدا سميا أدبا وما سنتين هذا تروح سبتة سبسكرايب كاي لوبين يوتيوب كهذا تروح سبتة فيسبوك أنا فلو جري سو سمر والبرام شدة أنا سوق لنا كوسور عن أنت أن مركل برام مش كلام بذا كل من نبت قليل.